haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay anigoo raggaa durayn oo dee niman shaqa ka wanaagsan qabanaya haddana shaki wuxuu ku abuurmayaa saddex nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada uu kala soo baxay sideetanka nina waa eex cad iyo badheed waana ku tusinaysaa madaxweynahan iyo madaxweyneha isxakamayn kara inaanu ahayn maanta halkan garashada way ka maqan tahay allah inoo sahlo siyaasiga cabdiqaadir xaaji ismaaciil jird oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo muddooyinka ku dambeeyeyba xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dabadiisa ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kala soo degaan ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhaweyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani Khadar Xuseen Cabdi. Galabta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga waddani ah nin miisaan culus ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhismaheediina qayb weyn ka ahaa hannaankeeda dimuqraadiga ah ee maanta muranka badan iyo dooda badani ka taagan tahayna iyo shuruucdeedaba raggii Soomaaliland aasaaska u dhigay ka mid ahaa. Inkastoo maanta shuruucda debuuq badani ka taagan yihiin, madaxweynihiina mar walba hadlay uu leeyahay sharci baan ku dhaqmayaa oo sharci baan ku dhaqmayaa, anigu wuxuun baaban isweydiiyoo nidhi sharcigan madaxweynuhu sheegayo malaa buuggii akhtarka ahaa ee Qadaafi oo kaluu hoosta ku haystaayo ku akhristaa malaa waa kaasaan isidhi. Waayo waxaan isweydiiyey sharcigan uu leeyahay waan ku dhaqmayaa ee dhigay in dadkii masaakiinta ee mudaharaadayay xabad lala dhacaa talo qodobkaasi halkay buu buugga akhtarkaa kaga yaalaa, in dadka mudaharaadaya la xidhxidhiyay siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta qodobkaasi talo kitaabka akhtarkaa xaguu kaga yaalaa. Marka muuse kitaabul akhtar buu samaystay, dastuurkii waa ka tegey, laakiin raggii shuruucda qaranka ee dhidibada u taagay oo jirda kow ka yahay ayaan ku soo dhaweynayaa aan u dhiibayaa. Soo dhawo mudane gudoomiye. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu ka hadlay muranka ka taagan Soomaaliland waqti xaadirkani ee ku salaysan dhinaca doorashooyinka. Waxa uu sheegay inaanay diyaarsanayn xeerkii kala saarista ururada siyaasaddu, isla markaana aanay suuragal ahayn in waqtiga la qabto doorashada ururada siyaasadda oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay si weyn ugu adkaysanayso qabashadeeda. Caafimaad baan ku maqnaa ilaa shan bilood meelahaasaan maqnaa, laakiin sidee waxba iguma seegeynayn waxa dalka ka socda. Waananu arkaynay, waananu ka hadalay. Waxa weeyeen madaxweynuhu xeerkan uu diiyey, xeerku markuu labada golo maro madaxweynuhu tagaa. Madaxweynuhu markaa ama uu saxa uu dhaqan geliyaa ama golo uu kusoo celiyaa. Xeerkii si wadan ognay madaxweynuhu soo celiyay muusaxeen. Maxkamaduna tilmaan bay bixisay oo waqti cayiman iyo qaab loo furayo midnaba waxay tihi halays waafajiyay xeerarka iyo hay-adihii shaqada ku lahaa hawsha ha galeen. Marka wax diyaarsan oy maxkamaddu keentay oo ururada doorasho loogu qabtaa ma taallo, doorashada maxkamaddu ma qabtaana, dee waxaa qabta commission baa qabtaa. Waxa weeye maxkamaddu tilmaan bay bixisay, amar bay bixisay, waxay tiri ururadii waa la furayaa, cod siday xisbi ku noqonayaanna waxay u daysay xeerarka kale iyo golayaashii ciddii shaqada ku lahayd. Iyadu tilmaantaa ma leh, xeer dejintu ma wareegto hay-adaha garsoorku maxkamadda sare dastuurigii shaqo kuma laha legislationka. Xeerar samaynta iyadu ma leh, iyadu waxay leedahay tafsiirka dastuurka iyo xeerarka ayay leedahay. Xeerka ay fasirtay ama isku dayday inay fasirtay waxaa ka qabya ah waxa iska leh golayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Madaxweynuhu keligii ma leh, oo inta hawada ka qabsado ma odhanayo maxkamaddu waxay tiri anaa fulinaya, dee ma fulin kartid. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa maaha tilmaantaada, maaha yani waxaad adigu rabto. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa xeer golayaasha ka baxay,
xeer golayaasha ka baxay kaliya ayuu ku shaqeynaya. Maxkamaddu waxay soo saartay inuu ku shaqeyn maayo tilmaanta iyo qaabka loo fulinayo. Waxay maxkamaddu tidhi xaq waxa iska leh baarlamaanka oo labada gola ah, ilaa ay kuwa martana waa gef iyo dembi iyo maroorsi ciddii tidhaahda. Sidaa iyo sidaasaan u qabanaynaa. Xilka madaxweynahana maa hadda isagu inuu ururada ma kala saaro. Isagu ururada kala saariddooda madaxweynuhu ma leh. Waxa keliya ku leeyahay waa guddida ururada iyo u magacaabo, oonu iyadana maalintii xeerka la keenay aanu diidanayn, oonu weliba sakad baan u helay inaan keligii lagu sii dayn. Laakiin se la mintirooriteeyo raggii meesha joogay ay jujuub ku mariyeen, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamo isaga ka soo qaateen oonu caddayn karana. Tiina si qalad uu isticmaalay golihii hore wuxuu ahaa 28 laba xildhibaan keliya golihii cusbaa galay. 8 xildhibaan ayaa aan soo bixin oon sharixinba. 8 xildhibaan dee guddida way u sinaayeen hadduu xildhibaan kaga dalayo. 3 xildhibaan buu ku daro, 3duba xisbigiisa, 3duba xisbigiisa. Deetaasina waxa weeye mas-uuliyad darro. Waad samayn kartaa, waa dee adiga aloo lagu siiyey, laakiin sida inaad isxakamayso weeye, inaad adigu isxakamayso weeye. Haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay, anigoo raggaa durayn oo dee niman shaqaqa wanaagsan qabanaya, haddana shakiga wuxuu ku abuurmayaa 3 nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada u kala soo baxay. 8 nina waa eex cad iyo badheed, waana ku tusinaysaa madaxweynahani madaxweyne isxakamayn kara inaanu ahayn. Waa maqlayseen markaan joogay Manchester inaan ka hadlay Maxamed Ibraahim Ciigaal, isagoo uu ka adkaaday Saleebaan Maxamuud Aadan 97-kii oo weliba Lancashire iyo Barkaga adkaaday, haddana si uu u soo celiyo midnimadii iyo xadaafiirtii ka dhalatay oo kaambeyn aad iyo aad iyo aad u adag ahaa. Labadii nin ee ugu naqdiga badnaa markaan meesha joognay ee dastuurka naqdiya iyo dastuurka ka soo horjeeday ayaa si uu nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu soo dhawaanshaha sameeyey ayuu wuxuu ka dhigay labadii wasiir ugu muhiimsanaa isagoon ku qasbanayn. Axmed Maxamed Siiraanyi wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Fagdhan Aaw Naxariise wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, kumana u qasbanayn, wuu isxakameeyey. Muuse waxaan uga saaglaanahay warda isxakameeyo. Haddaaba 3 xildhibaan qaadatay, dee xildhibaanada u sinaadeen? Hadda way sii durugtaa diktaatoriyadu halkaasa ka bilaabantaa. Marka dambe waxay ku soo ururtaa in isagu uu ogol yahay keliya, waa inuu ninka madaxweynihii isxakameeya, waa ninka madaxweynihii isagu ogolaadaa in lagu ciiro. 8 xildhibaan uu kala soo baxay 3 xisbigiisa ayaa inuu tunaysa garashada meesha taalla. Taasaa inuu tusiso ka barqaatiya. Raggii kalena waa kuwa sidaa yeelay, iyagoo weliba ka adkaado shuqul aanay dee ku qasbanayn, oonay weydiisan labada ninna, midna mu odhan wasiiriga dhig, waabay diidanaa bayna la shaqeeyaan. Eesusu dalka isugu hayo oo nimankaa waaweyn usoo xerageliyo iyana sharafnimay sameeyeen iyagoo ka soo horjeeday oo kaambeyn kula jiray, ayay haddana ka ogolaadeen inay la shaqeeyaan. Waa garashada. Maanta halkan garashadu way ka maqan tahay. Allah ha inoo sahlo, Allah ha inoo sahlo. Ibraahim Shokar, CBA TV, Hargeysa.